iyada oo maalintii shalay galankii hore ay soo gaareen wafdi uu hoggaaminayay gudoomiyaha guddiga gaarka ah ee arrimaha sharciga doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa habeenkii xalay waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay intaasii ka dambeeyay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdiga ka socday dowladda federaalka oo ah guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay qaateen kulan dood wadaag ah sidoo kalena ay iska weydiinayeen sidii ay doorashadu u dhici lahayd gudoomiyaha guddiga gaarka ah ee arrimaha sharciga doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Xaaji Abuukar ayaa ugu horreyntii waxa uu sharaxaad ka bixiyay sida ay u arkayaan ka guddi ahaan sida ay doorashadu u dhici lahayd dood dheer iyo su-aal weydiin ay weydiinayeen xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guddiga ka socday dowladda federaalka oo ah guddiga doorashooyinka waxaana gebagabadii goobta ugu mahad celiyey guddiga gaarka ah ee arrimaha sharci dejinka doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Meey guddigan ayaa muddadii ay joogaan waxa ay kulamo gaargaar ah la qaadan doonaan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana la filayaa in maalinta berita ay dib ugu laabtaan caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo